maanta shir baabuur oo nooca xamuulka qaada uu ka dhacay geerishka carabka ee magaalada Boorama shilkan baabuur oo aan wax khasaare ah nafeeda geysan balse khasaare uu soo gaaray gaarigii iyo waliba xamuulkii saarnaa hadaba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa gurmad ballaaran ka geystay hadaba darawalka gaarigaasi oo ka waramaya waxa uu yiri sida tan أنا أعرف أن هذا هو الموضوع الذي يحصل على الموضوع الذي يحصل على الموضوع الذي يحصل على الموضوع الذي يحصل على الموضوع حتی ما هم رکوگو ریسی اشلال نوع آن آکره ای که دعان مقاله دبورم و حمودانی که دنبه ای کسب بدن یه مقاله دبورم حال که ای بلیس که کلا حق جدید کالا یا قانه ترافیگو ای که حاولیه شقایق ای او هیم بلشوین تا مقاله دبورم و شکری عبدالله تلویزیون کمد حبنان ارای تیفی مقاله دبورم